fadhigii 20-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa lagu ansixiyay xeerka shaqaalaha rayidka ee sumadiisu tahay 2030 lana unkay sanadii 2004 kaasoo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaaga geliyay ansixinta xeerka shaqaalaha rayidka ah xeerkan la yiraahdo kaabista iyo wax ka bedelka xeerka shaqaalaha rayidka ah oo hore u jiray 2004 la sameeyay waxna laga bedelay waxna la kaabay sidaa imika uu yahay maanta aan ku dhamaynay muddo dheer ka bacdi inaan ku ogolaano inta ogol gacantaa taagto dacia yaa ka aamusay yaa diidan waa la isku wada raacay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sharaxaad ka bixiyey xeerka shaqaalaha rayidka ah ee golaha wasiirada Soomaaliland codka aqlabiyadda ay ku ansixiyeen iyo qodobada ku jira ee faa'iidada ugu fadhiya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in la helo dhul guryo looga dhisi doono shaqaalaha iyo ciidamada dowladda qodobka waxay noo sheegtay wasaaradda howlaha guud in dhulka la helayo oo gobollada badankooda laga hayo qaar laga doonayo waxaan u xirsaaray wasaaradda howlaha guud oo dhulka qaabilsanay inay dhulkaas soo diyaariso maab ahaan iyo koordineeshada gobol walba iyo magaalo walba wasaaradda arrimaha guud inuu fuliso in dhulka loo kaydiyo shaqaalaha iyo ciidamada gobol kasta iyadoo u maraysa barasaabada iyo meyrada arrintaasi inay muddo gaaban lagu soo ay ku dhamaato kabacdina waxaanu geli mashruuc aha sidee lacag loogu hariyo guryo loogu dhiso wixii la bilaabo waa la helaa insha allah waynu helitaana golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland fadhigoodan waxaa loogu qaybiyey oo ay kaga doodeen xeerarka ilaalinta xuquuqda caruurta iyo maalgashiga madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda labadan xeer ay leeyihiin iyo sida ay u mudan tahay in kulamo dambe loogu ballamo si qoto dheer si loogu gorfeeyo loogana darso muhiimadda ay qaranka u leeyihiin iyo qodobada ku jira oo la isla meel dhigo xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta waxaanu nala galay meelo badan oo aad iyo aad u adag oo ah caruurta aana biyo hooyo lahayn markay weynaadaan ay qaan gaadhaan ee noloshii ijtimaacigaha galaan dhibaato agta sidee loo xaliya sheekhu in badan buu sharaxay shareecadii iyo halkay wax marisay dhaqankeenina waa garanaynaa iyo halka uu adeeg leeyahay waxayna tahay qodobka dib baynu uga saaraynaa sharciga dib baynu dhiganaynaa wuxuu baahan yahay daraasado badan oo diini ah oo xeer ah oo dhaqan ah oo aqoon la isugu geeyo xeerka maalgashiga isaga dowladda waxaanu bilaabaynaa haddii la hayo shirka dambe